الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ما أنت على تاريخ هاي اللحظة بيشكوا يتمناد لبكون لبعطني آفر. سين أنا دي ياري وحن دكوا ياري أربعة بدن أو كتشري الصومالية إن أنا وحسكني رانو وأي مارتي دلعة دوتهاي شيكوين كي مالتي وزارة البترول في الصومالية أي سبب عندك تخرير ده إلا يدولان كي كده عي نقول كعين سؤال لك سوق هذاي iyo hadalkii taliyaha sirdoonka oo ka sheekeyay waxyaabo badan sheekadii dhex martay taliyaha sirdoonka Soomaaliland iyo wasiir hore maxamuud xaashi oo kamid ah xisbiyada mucaaradka ee maamulka Muuse Biixi waxay banaanka keentay xogo hore iyo dhagara hore u dhacay iyo kuwa hadda socda oo ay muhiimadeedu tahay in aan Soomaaliya dawladda ka hirgelin midnimada ka hirgelin تلي هو عاد الدليل أي مركو محمد حاشل ليش كيسنيء مرح دي بيش هبرش على كاتر سنة كسر شيء دي يا أو كم بدها حشد توريله وكم بدها محمد حاشي وكم بدها مرتي علي مريحان وحو كل دليل أي محاد البهنتي أول لين ويدين وسومال لنسنك وقلي ويدين وخصب ويدين محمد هذا الكجداش يصير كتير تاي وحو شيء سياسة قبو وقيب وحكمنا إن أي كلار أقمن إن أي مرتقف مر هي نكهة شبهات سمعية وسياسية ودقال كوك عيابة إن أي أبابوليين إن أي شبهات داس مر هي صغيريان إن عقاش ودن كعنتكو هين لكن استمدا أنا كعنتكو هين يين بدن وكم ذا سياسيين ذا وحكلو تليو شيعي ما ملك أو كتر سنة هاي هذا مسبب ما رحت كي هاي إن أي أبابوليان inay duulan ku qaadaan magaalada Lascaanood cagta marin doonaan kuna khasbi doonaan dulbahante inuu kamid noqdo Soomaaliland inuu qaato oo aqbalo marka isu miisaanto hadaba hadalka nikli taliyaha iyo hadalka wasiir maxamed kaahin oo qurulugud ka jeediyay markuu la hadlayay ciidamadii uu soo ururiyay waxa uu yiri waxaan doonaynaa dagaalka inuu nidaam dawliga uu ku hirgalo oo hab ciidamaysan oo beelayaacayo beeliba meel joogta ayna ku gelin sida nimanka inaga soo horjeedo qabaail kala duwan oo ka kooban ururadii xaq jirka ay iyagu sameeyayna oo ku tilmaamay SSC inay ka mid yihiin ururadaas hadda ugu wal shabaab Soomaaliland baa sameeyay sirdoonkooda sameeyay taliyahanna wuxuu garanayaa maarti xilliyada uu soo shaqeeyay inay ka mid ahaayeen xilliyadii ay abuurmeen wixii loo oran ciidamadii loo oran jiray shahaado la dirirka oo Mareykanka ku lahaa wakiiladii xilliga jiray inuu ugu isagu ugu sareeyay way u eegtahay waxay u eegtahay oo kale inuu wakiil isagu ka ahaa xilligaas dhagarihii xilliga la maleegay iyo dadkii la leenayayna culimada Soomaaliya la leenayayna oo waliba culimada reer Gudlaan u badnaana inuu war xog badan ka hayo maxamed kaahin wuxuu watay maalinta dhaweyd markuu qoray lagu diimi madaxda beesha habar jecelo kaga jirta maamulka Siilaan maamulka Muuse Biixi oo wasiirro iyo agaasimayaal iyo meeyro iyo barasaabo iyo taliyaal inta bay soo jirta waad ogtihiin meeyrada qaar ka mid ah inay ku dhinteen jifada hoose ee dagaalka bilowday inay jifadiisa ahayd kaas waxay cadeynaysaa dagaalku inuu ahaa dagaal maamulka soo abaabulay oo saf ballaaran ilaa saddex geed meesha la yiraahdo ilaa iyo muxuu ahaa gowsa weyne inay doonayaan saf ballaaran oo dagaal inay ka ridaan ayna u qorshaysan tahay wuxuu kala sheegay maartay ninkaas isaga ahay in markii la doortay ninkii Adan Cabdullaahi Farmaajo maalintii koowaad inay doonayeen oo balan gareysteen inay dhageystaan telefoonkiisa inay dhageystaan nasiib darro Farmaajo wuu ka kacay meeshii fadhiyay buu meel kale u kacay qofkii ugu horeeyay uu la hadlayna wuxuu ahaa Garaajaan Garaad Cali buu ahaa wuxuu hadalkaasi waxaan filayaa inuu been yahay qofkii uu la hadlay inaanu ahayn waa dhici kartaa meesha ay u balan gareysteen ee codkiisa ku dhageystaan inay xalana ahayd ama teendhadii meel ka mid ah inay ahayd muxuu ahaay hase ahaatee meeshii buu ka kacay buu yiri uu fadhiyey sidaa awood weynoo suurtagalay inaan maqlo saddex maalmood kadib buu telefoon ku hadlay buu yiri kaasaa noo suurtagalay inaan dhageysano aanu maqlo wuxuu ka hadlayay wuxuu sheegay telefoonka ku sheegay inuu doonayo inuu daarood mideeyo inuu doonayo inuu isaaq cagta mariyo laakiin aanu dagaal ku qaadayn oo maartay odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada inuu maartay siiba ku xamar jooga uu awood siinayo xilal badan siinayo si xaggiisa loogu soo guuro
waxa kale u sheegtay maartay taasi waxaan filayaa in aanay dhicin wa hadalkaas inuu been yahay baan filayaa waayo de farmaajo daarood nama midaynin maartay dhowr maalmood kadib qofkii labaad uu la kulmaana wuxuu ahaa garaad cabsaar garaad soo fuuyay taasina in aanay jirin baan filayaa hadalkaasi waxa ka muuqata inuu yahay nin been badan nin ciil qaba nin qorshayaal fara badan uu hindisay ay u suurtageli waayeen wuxuu sheegay oo kale markuu la hadlayay maxamuud canaananayay wuxuu ku yidhi idinku meesha waad iska fadhideen jagooyin unbaad doonayseen daaroodkuna wuxuu idin qorshaysanayay inuu idin xukumo afar madaxweyne oo daaroodaa soo maray buu yidhi soomaaliya 2.5 million bay dileen buu yidhi 2.5 million bay dileen waxaan filayaa halkaas inuu beentiis yahay aan 2.5 million ciddi shay jirin siyaad 1.5 million buu dilay buu yidhi waxaa kaloo muuqata wuxuu sheegay laascanow dadkeedaa ku duulay buu yidhi wuxuu kaloo sheegay in soomaalina lagu soo duulay laascanood ee dumarka iyo caruurta dhishiikaha markii lala dhacayay haldoorkoodii lalaayay markay ka cadhoodeen maartay ay kacdoonka sameeyeen wuxuu u turjumayay in soomaalilan lagu soo duulay wuxuu kaloo u sheegay maartay inay isaga u qorshaysan tahay iyo xukuumaddiisa uu guddiga nabadgelyada ka mid yahay inay doonayaan inay duulaan ku qaadaan oo cagta mariyaan inay doonayaan maxamed xaashi wuxuu uga digay kuma duuli kartaan buu yidhi waad qaldantihin haddaa ku duushaan oo xoog u isticmaashaan annagu suba salaax baanu ku wadnay oo waa kala saabasaabaynaynay wuxuu kaloo tusaale usoo qaatay maxamuud xaashi dagaalkii afghanistan iyo maraykanka maraykanka xoog kastuu isticmaalay lacag kasta ayuu ku bixiyey aakhirkiina isagoo waliba naato oo dhan wata dalal fara badan xitaa naato ka baxsan ciidamadooda uu wato aakhirkiina maraykanku wuu ku guul daraystay taliban buuna uga baxay isagoo qaxaya uga tegay taasi waxay muujinaysaa buu inaan ninna dhulkiisa laga qaadi karin maartay aan dhulkiisa laga qaadi karin lagagana adkaan karin duulaankaas taliyaha iyo maamulka uu ka tirsan yahay muuse bixi ay qorsheynayaan maartay waa uu ka digay taliyuhu waxa uu sheegay hadday hadda tahay iyo hadday xukunka ku soo noqdaan labadaba inay duulaanka wadi doonaan oo ay laascanood soo wareeri doonaan waxaa kaloo muhiimada khayrada halkaa maartay ku muujisan xasan soo bandhigay maalintii uu imanayay markabka talyaaniga oo xasan yiri shidaal baa la qodi doonaa la baadhi doonaa wuxuu khariirada dalka soomaalida ugu kala qaybqaybiyey dhulka qaar wuxuu ka dhigay dhul laysku haysto dhulka qaarna wuxuu yidhi maamulo aan lahayn buu siiyo iyagaa iskale sida sanaad oo kale somalilan baa iskale buu yidhi badankeeda gobolka sanaad somalilan baa iskale buu yidhi dhulka s s c isaga wuxuu waa disbuter waa laysku haystaa waxay macnaheedu yahay in laba shay inaan khayraadkeeda haddeer la hungurayn karin waxay macnaheedu tahay inaanay maratay nabadgelya ka jirin sharcina ka jirin marka ka saara waxaa jooga meesha madaxdii dowladda turkiga joogta miidiyahoodii baa jooga maratay xogta waa la baadhayaa waa la baafinayaa waa la kaydinayaa xogta la kaydin doonaa waxa weeyaan dhulkaas nabadnin kama jirto khayraadkeedana haddeer damac yaanu idinka gelin oo yaynu odhanay waxaa la ogyahay suba dhulka siiyey meesha lay holhool ceelka ugu shidaal badan soomaaliya iyo africa inuu ku yaallo ama dunidaba sida la leeyahay inuu ku yaallo iyaguna xogta way hayaan inuu jiro ceelkaas inuu jiro hase ahaatee wuxuu ka digayaa xasan oo khariiradan usoo bandhigayaa damac yaanu idinka gelin haddeer ceelkaas iyo dhulka la midka oo khayraad ku jiro inta aan haddeer gacanteeda ku jirto oo maaratay weliba beeshaydu leeyahay mooyaane inta kaloo dhan faraha ka qaada maaratay ayuu doonayaa inay gasho miidiyaha recordiska caalamka oo ugu dambeeyo batroolka lagaga hadlayna inay arrintaasi gashuu doonayaa colaada muuse biixi markaa abaabulayo iyo ta xasan uu khayraadka iyo khariiradaha gelinayo waa is wataan wax kala dambeeya maaha ee laascanood markii dagaalku uu ka socday oo muuse duqaynayay waxgaradka iyo caruuraha iyo iskuullada iyo biyaha iyo korontada iyo masaajidada iyo cusbitaalada uu duqaynayay xasan wax taageeraa kama geysan dadka ayaan lalaynin ma odhanin wuxuu keenay sawirkiisa rag madaxa oo la jooga keeneen waxay lahaayeen xasan barasaaba usoo magacaabi doonaa laascanood haddii laga saaro somalilan laga saaro sidaa ay tahayna wax taage beesha caalamka ugama doodino ma odhan dadkaas qaxintaha laga daayo weliba iyadoo maxkamada dembiyada caalamiga in lagu dacweeyo oo la yidhaho waa dembiye dagaal baa dhacay ay socoto security councilku ka codaysay xasan isagaa tagay yidhi hawshaas dib u heshiisiin baan ka wadaaya ha la ii daayo yaan la taabanin ergeyga uu magacaabayna wuxuu daaranaa in uu bustaha saaro oo yidhaahdo arrintaasi waa local
وده هذا لنا وانك وده وادغرنا إنسانين واسمادي مارتي كونفورتا إن بدنا نكمل ده هرجي سو دري أفر بلود أي جوجين وحوار عن كسو صارين كوا إسسي إنه الحمر كوا عسمي مارتي مركو حمر كوا عسمي إنه صور كي سوك يعني مركو دوفي إنه ولا بدو دي بصور كي سود داي وكل جاي إنه دي بهش سيم وده واحد دي بهش سينا يروح مسل هذا يروح تاجر يروح أدرين حذا أنت منا كمان سمين aqoonsi basiinina markuu yiri intaas oo dhagaragaysay hadana aqoonsi ma siinin marka waxa ku cadeynaysa inay waxan oo dhan wada socdaan duulan wada socda een odayga Allahu naxariisay professor Xasan Maarti Cali Khaliif kale waxa hore uu yiri dalka meesha laga qaybinaya waa xamar buu yiri ma aha Hargeysa ma aha een taliya hadayno iyo dib u noqono wuxuu sheegay inuu la kulmay een Allahu naxariisay Maarti Sheikh Cali inuu la kulmay markuu warramayna sheekh Cali inuu ooyay waxaan uga warramayaa abuu leeyahay daaradku inay doonayaan inay idin xukumaan een ma filayo inuu sheekhu taaka ooyay laakiin waxaan filayaa sheekhu waxa loo ooyay waxay ahayd wuxuu uga sheekeyay sidii dadka culimada loo laayay cidii leen jirtay culimada iyo sababta ay kala hayeen danta ay kala hayeen inay culimada laayaan xilliga shaada la dirirka aan waxaan qaba sheekhu waxa loo ooyay inay taa tahay een waxaan maartay ilaahay uga baryaya dadka deriska ee culada ee dadka aan ummada Soomaaliyeed u danaynayn oo Muuse Biixi kamid yahay ee oo Xasan Sheekh kamid yahay in culada ilaahay ka qaboojiyo dhigta badan aan ku daadanin nabad ay ku wada daaqaan derisku ahaadaan qolo walba xuduudeedu waa joogtaa iyo dhulkeedii qolo walba dhulkeedu uu deeqo oo ay joogto oo ay ku ekaato dagaal daban aanu meesha ka dhicin ee waxaan raacinayaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ummada Soomaaliyeed oo waxqabadkii ay ka sugeysay saddex buu noqday waxay noqday mid uu dalka gudhiisa ku dhibaateeyo mid uu xabaasha kaga dabatago xabaasha ka soo faago iyo mid uu qurbaha ka soo tarxiilo waad maqleysaan safar inuu Jarmalku uu tagay jiis wuxuu ku soo galay baa leeyahay dadka Soomaaliyeed ayna sharciga siin dhammaantood ii soo tarxiila waa idinka qabanaya diyaaraha soo saaraana idinka qabanaya marka ummada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa siiba baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa حسن يا آدم مدوبة لبضة بين الحلقة كقادة وأنا إن لسوقين لبكون يلح يا لبات هذه أدب ما زنتي وقصة السودان تاريخ ولا كلام بحيد ولا بدأ ينتس لمشي هذا كآدم اللي ما تيجي بدأ بتاريخ تلا هذا ما يجي بدأ بين اللي هي مركز اللي هي التاريخ تو هذا لما موقف تو دول بدو إن يعني تاسكا كاو كشو محل يقال هذا كان ذات كتاريخية والله هي ما قاعد يضل يمشي شو كان محاك خبرتين aan aad baad u mahadsantahay dawladda tahriibka wax badan bay ka qabatay waxa la taa in meel walba laga soo qabtay dad wax tahriibiya iyo kuwa tahriibinayeen laga soo qabtay gaalkacay laga qabtay dad radba kii ugu dambeeyay laga qabtay laascaanad baa laga qabtay kooga ka tahriibay kii tahriibinaya baa la soo qabtay laascaanad lagu qabtay buuhood laga soo qabtay wulwul baa lagu qabtay boosas laga soo qabtay dawladdu xil weyn bay iska saartay gacan weyn bay saartay in badan bay waxa jabisay muxuu ahaa network yadii isku xidhnaa wax badan bay ka jabisay wax iyo galeen badan baa laga sameeyay een deynti dawlad qaban lahayd iyo ka badan baa ka qabatay een ilaa Ethiopia la gaarsiiyay muxuu ahaa dadka qaar sawiradoodii in maartay la qabto hadii ay garoomada ka soo degaan iyo hadii xuduudaha ka soo galaanba een muxuu ahaa arintaas wax badan baa laga qabtay aad baa ma tan wasi wax raacana su'aal ka gudbiyo caatiminka sirdoonka Soomaaliya la haysta wuxuu ka sheekeyay inuu boos joogi jiray oo toobarrabiin jiray oo laascaana joogi jiray oo dadka dadka la hayooga dulsana la xilatan sareen lagu waato dibda shabab taageerada ama sabuul kareysa soo looma fasiran karo in isku dubu jirna heer hoos ku jiro ma la fasirin karo shabaab cidda taageerta in badan baa la ogaa budlaan in badan bay weeyd een muxuu ahaa dagaalka ka dhaca buuraha dadka lagu laayay ee lagu qabto kaarka ciidanka Soomaaliland baa laga soo saaraa lacagti baa laga soo saaraa kuwa la qabtaa sheegta marka muxuu ahaayey in badan baan ka hadalno nidi Soomaaliland hadaad xusuusato 2012kii maalintii la qabtay Faisal Calawaraabe wiilkiisii ku dhintay Syria iyo gabadhii uu qabay oo wateen laascaanood laga qabanayay barnaamij BBC da oo dooda baa jiray waxaan ku cadeeyay maalintaas cidda Soomaaliland cidda Al-Shabaab taageerta oo sameysay asal oo ku shaqaysata inay tahay maartay sirdoonka Soomaaliland haddeer aadan siiro markuu talaabayay muxuu ahaa iyo kuwii kale la midka ahaa sirdoonka Soomaaliland baa talaabinayo ilaa jilib geynayo ma ogtahay macamita ma ogtahay in shirkadda Golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sareeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka goyn internetka
shirkadda Golis waxa ay diyaar ku tahay in ay ku geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 1-8-1 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.